anigu yaraantaydii baan hooyada waxba u sheegan jiray. Horta qof kasta walaal wuxuu leeyahay mentality ama wuxuu leeyahay fikir buu leeyahay. Iigalo iminka halka aan joogo waxay la joogtaa oo oori ah oo awlaad haystaa la barakeeyay oo nin haysataa gabadhii ugu horreysay aan gabadha sheekaysto waxaa laga joogaa 20 sano ayaa laga joogo waqtigaasi. Waqtigan laga joogo ilaa iminka asxaabaan ay ka war deenacam iskuma dul badanno oo dede waxaa macquulaan xataa iskutida ood lix todoba ay soo garaacin laakiin maalmaha qaqab la soo qabtay la qoslaade stress ka saara arwa tibrigi arwa kibrigi oo balaska war maxaa haysaa oo caruurtii ka waran dhaq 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 sas la qoslaa hadda iigalow waxuna kama sheekaysano macnaheedu ma aanan xunnahay maaha laakiin waa in noloshu qofka ay maalin i bartay maalin bay noloshu i bartay. Qisay ku dhacdaa kaga shakira hay horta aku dhameeyo inay waxaan aaminsanaa haddii nin iyo naagba israacaan in luuqad gooniya lagu hadlo waa kal madowga marka la garo meel luuqad gooniya oo af soomaali aan ahayn in lagu hadlo laba inan haddii madow lala istaago halkaa laga shumiyo ama laga dhunkado bilowgaba ha waa labadaa qodob yaan aaminsanaa marka cid ii baxda waan waaye in mayor diciyaada madaxna imika qaaday oo mataqaana afqarmuunta iyo xagee la geynaya ma cid ila hadashaba wan waaye mid baa sika jafati markaa niyar iga weyney laba kalaas ba iga sarreysay daahaan wax badan igama weyneyn de isuguma horan loo qoray ana isugu weynaa baa lagu qoray tuban jibe isugu lagu qoray markaasina inantiiba waxay tiri ebrow inaan wada sheekaysanaa doonaya waa kaa helay waa ku jecelahay warqadna way isoo qortay waxaan alla kaa farxoodiga farxisaan qurniyo waxayna sheekaysta wax ii soo istaaga ma wallaahi ilaahay kaa farxiyo haddaan jawi caashaqin haddaan jirayaa jacayl haddaan jidkii caashaqa cagta saaray marka saaxiibade way ballamisaa indha wax jira taqaan hebel hebel ahee caawa saacad hebel halkaa isku keen haya baan ku lahaa meeshii tagaa habeenkii horreysay dee luuqaddii waxa lagu hadlay waa luuqad soomaaliyon luuqaddii lagama bixin anu waxaan aaminsanaa u beenoobay waa rule number 2 yaa isoo haro inaan dhunkadaa waxaa ka shumiyaa maalin oo habeen oo way sheekay sagaas iga fadhiistaa waliba waxaa noo dhexay laba qof inay fadhiisan waxa dhexaysa waxaan ku wuri alaabti shimbirahana way bilowday haa ama chaanis baa wallahi ay baan ku dhunkadaa aan ku shumiyo yallaay hoosadiga mi soo gelidi halkaas ay fadhinaadee space way siisay anu inta aan fadhi waxaan ka fikirayaa in dhoy xageed ka bilowdaa ma ku boodaa ma soo jeedaa maxaad samaysaa to muuxaga waraaba ka soo baxo ha kugu soo cararte waxbaan isweydiinaadu aaguma dhaqdhaqaaqaye waxalla waxayleeda uma maqlayo anu waan fikiraya waa maqnahay markaasiba habeenkii koowaad baa dhacay oo kii labaad baa dhacay oo kii saddexaad baa dhacay habeenkii afraad baan taha usoo xidhay inaan idhaahdo yow gabana ama taqana haa caawa waxaad soo bruuf garaynaysaa he nin ama nin la-aan maalaa ka soo shumisay bise inaadero soo shumin weyday haddaad soo shumisa wallahi 120 nareed baa tahay nareedlay xiniya buura haddaad soo shumin weydana waxaba yaali baa tahay naag baa tahay doorad dir iyago gara xirdeen geesnimada walaal waa ku wogaa wallahi halkii markaan imidaba yaa inta gabadha way soo fadhiisatay way saagaas iga sheekaysay sheekadeeda bay boo saaxiibaday maala yacni guriga rinjiba cas baa la mariyay iyo eedadii baa qoosh naga daadisay iyo ayay ahayn waxaas ka sheekaysaa markay sheekadu dhammaatan iyadaa fasaxaada ayay qortaa orod maxamed gurigii tabay tiraa ayda walaal baa idhaa tabtiba dhabar ka dhaxay maxamed orod bay tiri gurigii tabay walaal maxane waa saacada miyaan yaa tuugta ku dirilay waxayo walaal aan tagayahay caawar may dhacday waan iska tagay markaan sekada luuqa saa uga laabay jeeradaasi cunahan isisi qabtay caawa maad samays maa dib ha ugu soo noqon adaa qof dumar ahe naag yahay naagta u tagtay cunahaysa sii hayaa iyaabay gabadha ii yeedhatay maxamedo maxamedo hey walaalo
ahay waxaan soo xaray markoo dhismoor saasan soo xaro niwan iyo jabsana sidii sharqa baan soo raday wadaa waka haday diyaar tahay way doonaysa waxaad garwayday garatay way ku fuudeys wallahi bilaato la waan soo risay gabadhi waxay u diri berita hore nusu saaca soo qaadan isuuga nusu saaca ay soo qaaday Asaguriya, sabayet bani noso kada bukti. Mas sabayet bani nuguye risan kuri. Wahai bukti, awalan mahad dun senam kuguye no. Mahad gire bukti. Di wahma, hada baru tu sabayet bani noso kawe. Di hai, naka akwa istro. Gantu wang gosin gari ba, gantu wai so kuri gari ba gantu. Arhan darhala, kurul huluga. labada halka intan cududda ka qabtay yaan labada gacmo isku qeyray waan soo jiiday gabadhi iyadna waxa ay imid taqaan aqoori tamaalay saaxiibadeedo way soo duqan tuqday qorti waan jibigaa saynta qorti isaga wiciyaan waxaan kuuri ilaa ay xalqaan ku dhaartay aan quure skin kale ay soo raaci gaaray kasa loornaya super bay wada dhashay waxa arbu xaalay ma uu ha xibay tahay bariyaha saantay eegtay gutri maxamed saxuray ha dhacay saxuray waxa hal samaysay de waxa ila ku ruuxan waa la sameeyaa cidna waxaanu inuu ceebeyni aadayna de ha barta ma ha noqaya de hay orod buu yidhi de way waxa ku soo noqotay tan wani anuu aan proof kareeyay anu proof kray baahid aan qabay wixii la weeyay xaray ninnimadeedii raganimadeedii xiniyaha igana aanu waan deeqso baxnaayaro dadu u yaamin tunaydo jeer something sana kor isku magaalada mi ka deganahay waan istaqaanay kor saaxiibna maxamedow aniga bari waxa igu dhacday inaan bal wada sheekaysan jirin aniga aan tumar ka aan la si saaxiibin baa ku sheegaya ina bal wada sheekaysan jirnay inuu tinada iga weyn bay ahayd anu nio dumarka iga waaweyn dumar aan ahayn bay imi mari jiray anu ina yaraban dumarka iga waaweyn waxaan ahayn anu kabaad iga jiray sideed boole anu sideed boole ka dhaqaaq jiray waxa igu dhacay la jimaddi aan isbaranay ba ina baan isbaranay oo habeen aan aroos ka baranay oo adigu inantii waxaan wada sheekaysnaa hadduu afka ka falanahay oo ibaka sheekada waa bay laawe ma la intan gurigi la habaas saxay ibaka sheekada garanay gabadha waa dhibsanaya marka wax la hadashay birigaasa bismillaah wax galanaha inoo tuwa wax ka dhigi jiray biyo inantii saan u wada sheekaysanaynay uun baa deynan ciyaal baan iska ahaa soo yar cafkeeda dhex ka wada wax laawe jiray la jimaddi wariyaha ka qabo hay maalu ma la mergeli war la jimaddi hala guursado noo saxayo eh maba wogi bay soo toddoba insha Allah la maqnaa arooskeeda wax lagu dhameeyo bil baahayba bishare waa waxay tahay qowid war khofti maxaa ku dhacay qadar dad markaa iska hekay baro mid qaliyay oo iga baxday maba si daba gelgelayo eh tiwaale kitan baa u baan habeen uun baa wiilana saxaragana saxaabnahay oo samacaday siday iyo siday kamarad iyo wax lahaa oo biriga waxa dhalinyaro ka shaqshaqayn jireen oo wiilana isku xaqal qabayeen oo wiilu kaalayo een ina mar ay jiro arba had waxa ka qadaray walaal kale leey gaari wala daqad guran gaari ka xoraa xalal leh oo daqad u furay hay ina tiwaru wiilashi baan saaranay oo wiilu kale aroos bayn soo duubaynaa ina marniyo diwaan baxno aroos ka baan tagnaa arooskii adigu intii hore de wax duubnaa meesha ka marmarnayo arooska aroosada ma soo gali karaan oo ninkii dhamaa ninka saamacadaha hayay baan ahay wax bedelay saddex wiil baan ku wada soconayba inantii saaday u soo gashay sawaabati ay wiil waxa sidaas taasi sabatar ciil kale qabtay mudo hoose ay guay warna aad sidaa ugu shaqaysay sigo ku buud fan eh markaa niyow anuu ma wuxuu raan waa muhaay niyow wada sayr baa naa wado inaan arko
gabadhii anigu xitaa midan laba sano kala hoor todoba sano ka hor kala hadnay hadaan arko iyadoo mid la socota inta soo go'o iyo waanta iyo alkiilka soo xun ariga tii ku dhacday waxay ahayd walaal isaa soo galay midig weyn u baahan gabadhii ma fahantay waliba de xilliga sheeke ma noqon ba in yaro meelaha isku koytoon jirahaayo marka guri weyn tagi jirin marka guri yaro odayro taliyaba ayaa dhalay oo wax iska deganayn guri yaro kale arag iyadana xaafada ugu weyneyd maynan askari dhaala sheegisanaysay askari baa dhalay sodoxerad ciidanka baasta weydiiyey sodo stashki baasta weydiiyey adigu barti waa tegi jiray marka sheelku ku ciyaaray odayguna aaminsan xaafadana lagu qalqaalisanaa ma fahan midda kale xaafada ku noolayn marka lod iga waaweyn unba u badnaayeen wax aniga lagama jirin iyo wax iga run bay ahaayeen kadibna inanta waxaa ku wareega waxa xaafada lodka iga waaweyn oo dhamaasa ugu wareega mid kastaaba inuu qaado rabaa anigu dhego guri wogeer baa iska tagay ambisactionkaa iskala daawdaya dhego habeenkii albaabka laiga soo xidhaayo haye indho iska horda tagdee waa laisu shumiya ma shumis baan garanaya anugu weliba dee kii faruta ayaa saal luuq yar nooga soo daba laabayo xaggan iyo xagman laga yimid dhagaxantii adduunka dee laba dhinac bay jabiyeen orod inta xagaas oga soo wareegeyd un soo wareegtaan qayliyo markaa guriga meeshan maraynayba qolo iyo qolo deganeed kuiba noo soo baxay waa riyaab warka aabaha kaasa kusoo bartay waaweynka weliga inta lagu garaacay oo lagu sii firay iskatagmaguri intaad gabadha ula gashay oo aynaaad guri kula sheekaysanaysa intuu aabaheed kiyo inta ku garaacay intuu caada kugu sii firay waraa maxamedow wallaahi qisadii igu xumayd ee guri igaga dhacdabay ahayd weligay inantaa iyo inan kalan guri la galay labadaba balaa igaga dhacday weligay inantaba guri lama istaaguri lala galo manaa guri ugu tegay ha afsoomaaligakiiga yaraabaa jooga warhala walaal inanta guri baa nagu tegay manaa gurigoodaa nagu tegay october xaafad la dhaho barta basaska weliba kasoo laabaa shishadeedaabaan tegay waa labadii kun iyo afar iyo tobankii meelaha waa inantii ugu horreysay aan guriga ugu tagabay mise saddex iyo tobankii labadaa midbah adu waa inantii ugu horreysay aan guriga ugu tago inantii gurigii baa nagu tegay waan baqayaa marka waa kurbanaya inantii aan kuuri yaa joogo mise igu tiri war cidi ma jogtay soo gal way aragtay inaan baqayo mise igu tiri soo soco guriga oo dhan fiiri guriga afar qol meelahaasu ahaa malaa guriga oo dhan fiiriyo hadday cidi joog kaale adu xitaa guriga iska fiiri gurigii baan soo galay gurigii baan fiiriyey dhac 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 saacid ma joogto fadhigaan kasoo dhacay xitaa musqushaan soo fiiriyey gurigaa iska fadhiista ma fadhiista waxaa lay keenay sharaabaan sidhii intii dagaalka qasi socday oo dhanba talaayadu ku jiray qabow oo wallaahi markaa afkiisaa gu satumaa jiri aad qarqarlaynaysa ay keenay sharaabkiiba saasaan u taabtay oo wallaahi waxaan arkay kale haddaa taabtay inuu wanducaad ligiyo waa iska dhiga arin afrikan balaa cabti inanta baa ii sheekeynaysa inanta weynan iga weyn markaa soo dhowo walaalo degane wacalaykum assalaam inanta weynan iga weyn waan hablahaas iga waaweyn hablahaan ahayn ba salaanta ilahay baa kama qaada oo nikale nin weyn baa lasku aqaanaa inantiibaayo saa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 
inuu tarabac caamara oo kale u fadhida saas kale ugu soo jeeda waa kursiga fadhiga waa weyn baro fadhiga ana aadams kale fadhiya saas kale uu wada shakisanana albaabkiisa odaygii dhalay baalbaabka soo furay qash
furuuxda kurigu soo galay dalag ki guriga ee caadiga ah laga soo gal jiray ay dhash dhash tii wax ku yelbaq furay markii ba hadalka laba meter alla waa aab qolka aan fadhiya albaabka guriga saa marka looga soo galo qolka koob la gelaya waaba kan fadhiya ilaahu dhagax ayaa kaa dhiga ilaahu ma jira iska noqoto lechinkii lechinku dhalay saa intuu soo galay oo saa ii eegay buu iyadii saa u eegay war ma bashkhaan baa noo soo galay mise wadii dini la odhan jiray maj labada mid buu saa wuxuu sitaa kadaranta raas ba raas baal bur kadaranta waxa uga taqaana odayba odaygu ka burweeye uu ka xaasay nibiriku ka burweeyay uu ka xaasay dadka wadanka jooga iska ilaali hala sheekaysan saas u yeego ariga ah soo ka ma soo dhaafi buu bartaasi waxay ka fuqan waxa uu iskaga sii daay saas u soo yar dhaafay halkan uu kulu istaago albaabkii gabnay saadaan u dhaafay hadaba nio ma qurca maan ahaa aray waxay ka sii ahaayeen ninkay iskama yegin balna waxay ku dhufanayeen ka ha intuu kor uqaaday buu ilaa halka ilaa halka haba hartay misigta iyugu taxay sidaa dhagaxa dhuka ka soo go-ay dig saasan u dhacay markaa wiila dul istaageen sideed yare ugu dhuftay sideed yare ayuu caadiga ugu dhuftay komaan ka xidhan gaaday miyow xagga komadaan ka xidhan gaaday lejabadii yareed way carartay odagintii garaacayay dhaaftay qolbay gashay wuu ka daba tegay iyadana malaa wuxuu islaaday kooma geli wuu ka daba tegay intuu sii socday saanta inatii daba galay oo gurigeeba da sadexdaasaa joogno xaasta xaasta kulan iska celilayb dii markuu ka daba tegaysan bax dii ma dhaqaaqi karayo naqaska ay haya gebigeyguba sisi kalaana bax baan sa albaabkan ka baxay albaabkii guriga markaan ka baxay oo gaanjeelkii dhiman yahay baa saa u dhacay dig waa socon kari waaye marka naqaska ay qabtay kadaranta qabooba qaboobaa lagu jira waa bishii koobaad meelaha qabooba qaboobaa lagu jira kadaranta shaad no shaararkana garamaanta uma xidho shaararkana badanka garamaanta uma xidho garanka sidaalaya waxaa uma xidho shaararka khaas baan dhexda uga xidhan jiray marka meeshii ma ku dhacay wiiga sodoobax wuxuu ii arkay inaan aallo wii arkay marka inaan carar igu jiro daan aallo daaya tibu yar waa maqlaya tibu yar waa laysoo qaaday bra qoranka la soo geliyey abaar baa baxal madow baxal kulul kuloo fiigsta looran jiray ciddii garanaysa garanaysay baa laygu duugay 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 oo baxal baa lii mariyey jaket weyn baa lay xiray nanigaga shaar baa dhexda kaga xidhnaa waanaa marka hore waan dhar soo gashanay koodhmi soo qaadan karayna ilahay sayste waxbaa lay mirmariyey waa lay dhaadhaashiyey shiraabkii qaba garanaysa waa lay bedelay saaxib mid caadiya nasharama yaalaabay tii nama haatan al ilaahay mumaya baan isle ka soro haabay tii sukeen waa odagii dee sharaabkii baa laygu waa waa sharaabkii aan marka hore iska dhigay ka baqay dee qabowgiisa adkaastrini ka qaadis ha wallahi waa isku shubaan waa isku shuba koobkii sharaabka berf berf anaa jirkayga jirkayga markaa taabta berf berf baan dareemayana marka cadaar kadib wuu iska baxayaa laygu yihi maalinta baaxadaaga ka arku wallaahi ood kac baan kaa dhiganaa wallaahi caadaa ood kac kaaga dhiganaa dibeen maalinta waa soo mara nanu qaalan ba tii ii xigtay inantii ii xigtay aan guri la galo iyana balaaya igaga dhacday guri dambe guri ugu tago balaaya igaga dhaco guri dambe halkan kanada xitaa ma soo istaagin waa dhawaay maasha allah waan isalaamayaa bur maxaa kaa lisin mawduuca ka doodne na xoor maaye ma suuroona harka baahee may walaal ani waxa ahree garow ahay maasha allah maasha allah maasha allah
walaalka ama aabaha haduu ku nool inuu ka soo dabagalo oo ninka la waxyeeleeyo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ani abtigay laba abtiyaashay baa guriga joogi jiray moogt. Hay. Oo aad u kulkululayeen. Hay. Nin iyo hadda gidaar wax la istaaga iyo waraa nafta la dhaafinayaan fad. Aad iyo aad. Adiga tii aadna waa u yaraayo waxa dhacday. En. مال مال ما كميدا قلب مركي هاد قلب بهاد مكت هاي قلب كي حريف في رايو سكو عيال حافظ أصل هين ها يا صح يا صح يا صح عليك وإيش استغفر الله استغفر الله ده قريت هذا ده فكرة مع القصة معها ده شو تي ده ما ده فكرة الله ينيو ويني سر ما كنا بدي يروح تاعي بس ما كنا بدي يروح تاعي ده قصة أوكي ده كم شو تاكي ما قصة صوت هذا اللي يصير أنت يا الله take a break take a break ولا على قصة نعم قصة إيه أنا هذي ولا سودو سودو أنا هذي ولا لا هذا ولا بعد ما يصير هذي تو ولا أنت داف وعيهم خاطن سوق بصدي مو كتقول كان شو تنسى سوفن والله احترامي رسبكتور والله تيبرك قرقي جلساتهم يا ما لقي نين قرم بس تقصى حريصة سبب تأسس ولي بي موقتهاي مضحن الله يبفتيو أساس فردو أني نسكر عدعينا شو كاسنا يا بابي قبو الله يقشو يا خوشي بخايا قيب دي هو يوم مسا عابو مسا وايلة وعارو ما يا والالكي هاي والله دهرت دلير أنا سك هاي مركز صديق خليك وحاي دير بجلس كيف بدي سنتير لسه كيش كيف سنتير مرتين ما قلت لك واحد داي هل كناسك فريسة